kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baaqiyaadtaha wada naga daawanaysaay kuna soo dhowaada wararkii dunida oo idinka imaan doona istuudiyaha koowaad ee t v-ga star ku leeyahay magaalada hargeysa. waxaana idiin warrami doonaa anigoo ah maxamed muuse jaamac haldoor. qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaana daawadayaal waxaa ka mid a: qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda somalilan ayaa waxaa lagu hordhaamiyey madaxweynaha dalka muuse biixi cabsi. guddoomiyaha guddida howlaha guud iyo gaadiidka ee baarlamaanka somalilan naasir cali shire ayaa waxa uu sheegay in booliisku ay khalad fahmeen wadeegtadii laga soo saaray baabuurka nooca loo yaqaano fista. gabadh yar oo da'deedu tahay 4 sano iyo bad ayaa ku soo dhalan mid ka mid a xubnaha ugu muhiimsan ee jirkeeda. isuduwaha hay-adda dhowrista tayada ee gobolka sanaaga ayaa waxa uu kormeer ku tegay bakhaarada ganacsiga ee magaalada ceergaabo. wararka caalamkana waxaad ku daawan doontaan: dowladda itoobiya ayaa dalka maraykanka ku heshisay diyaaradii tobnaad, taasi oo noqon doonta mid ay yeelan doonto dalkaasi itoobiya. dadkaan jecellahay ee hawada naga daawanaya oo kuwaasi waqaar sida qodobada wararka caalamka ku waday ugu doorka roonaa qodobada iyo qodobo kale faahfaahintooda intaynan u gelin ku soo dhowaada qadar xayeysiisa.